kulanti waanda wadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdixasaan Guuleed qodobada barnaamijka diirada shabeelle xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah dowladda Jarmalka oo sheegtay in 37 milyan oo dollar ay ugu deeqayso Soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka madax badan ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin goob hadda ka madax bannaan halka ay ku shaqeeyaan oo ah xarunta madaxtooyada. Waxaan idin soo gudbin doonaa hadal ee jeedisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Ahlus Sunna wal Jamaaca oo hormuud u yahay guddoomiyaha guud ee ururka Ahlus Sunna wal Jamaaca ayaa waxa ay ka qayb galeen siyaarada Sheekh Yuusuf oo lagu qabtay deegaanka Huursha ee gobolka Galgaduuda. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan goobaha fadhi-ku-dirirka ayaa hadda waxaa moodaa inay yihiin kuwa gabaabsi ah islamarkaana isbedelay. Inta badan dadka falanqeeya arrimahaasi ayaa waxa ay sheegayaan in fadhi-ku-dirirka oo hadda uu degarogtay dhanka iyo weliba baraha bulshada. Sidoo kale arrimaha siyaasadda saameyn intee le'eg ayuu ku leeyahay. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn iyo wareysi arrintaasi la xiriira. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ka yihiin xasuusta qaraxii ka dhacay isku iska soo ba sanadii 2014-kii Agoosto ayaan idin soo gudbin doonaa qayb ka mid ah wareysi aan la yeelanay saameynta. Waxaana ku eegi doonaa qaybtan ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho saameyn intee le'eg ayuu ku reebay xasuusta qaraxii soobe. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah ardaydaasi oo aan la kulanay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka diirada shabeelle. Haddii uu ku dhaco barnaamijka waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka shabeelle TV. Waagaag indhaha wadayaal aan ku bilaabay dowladda dalkaasi Jarmalka oo beri xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay sheegtay in lacag gaaraysa 37 milyan oo dollar ay ugu deeqayso Soomaaliya. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in kaalmo dheeraad ah oo gaaraysa 37 milyan oo dollar oo gargaar ah ay siin doonaan Soomaaliya, taas oo horey u ballanqaadeen. Danjiraha Jarmalka ee Soomaaliya Anita Kandra ayaa waxa uu arrintan ka sheegay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo lagu xusay maalinta midowga Jarmal oo ka qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Si aan u gacan geysano in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, Jarmalka waxa uu kordhinayaa gacanta uu ka geysto iskaashiga horumarineed isagoo labada sano ee soo socota, ayuu yiri, sare u qaadi doono kaalmada uu siiyo dowladda Soomaaliya danjiraha Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Munaasabadan ayaa dhinaca kale waxaa goobjoog ka ahaa afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirro iyo xildhibaano kale oo dowladda ah. Safiirka ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in kaalmadaasi qiimo u leedahay horumarka Soomaaliya ee tiigsanaysa xilligani. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta midooda Yurub ee Muqdisho, iyadoona la xusayay 29 guradii ay dib ugu midoobeen Jarmalkii oo ku aadanay 3 Oktoobar ee sanadkii 1999-kii marka oo ay Jarmal ay wada midoobeen. Haddaba hadalka kasoo yiray safiirka dowladda Jarmal u fadhiya Soomaaliya ee ah in Soomaaliya uu kaalmo uu ka garsiin doonanka gacansiinta ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya iyo Jarmalka uu ahaa xiriir qoto dheer isla markaana sanadihii ugu dambeeyay burburka dowladda Jarmalka ay aad u yareysay dhaqaaqyadii dhanka siyaasadda iyo mashaariicda ay ku fulin jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Daawad yaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle. Maskax lagu dadaaliyo ilaa kara shawaamaal.
waga daawadayaal waxa inoo soo saada gudiga doorashooyinka madax banaan oo soo jeediyay in la sameeyo goob ka madax banaan halka ay hadda ka howlgalaan oo ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya taa oo ay sabab uga dhigeen inaysan ku shaqeyn karin maadaama xisbiyada madaxa banaan ee siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada ay halkaasi u suurtagelin in si caadi u soo galaan balse iminka diyaan eegno deegaanka Hurshe qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda ahlusunna waljamaaca ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda siyaarada sheekh yuusuf oo lagu qabtay deegaanka Hurshe munaasabadda ayaa dhinaca kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka soomaaliya sida xildhibaanada labada gole iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka galmudugga warbixin arrinta la xiriirta waxaa magaalada usamareeb nooga soo diray wariyaheenna xasan wiil abukar waxaan ku suganahay magaalada Hurshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaa ka dhacaysa siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ah caalim Soomaaliyeed oo ay dad fara badan oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ahba ay cilmiga diinta ka faa'iideysteen. Halkan maanta waxaa yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda culimaa-uddiinka Ahlusunna waljamaaca, gaar ahaan hogaamiyaha culimaa-uddiinka Ahlusunna macalin maxamed sheekh xasan sidoo kale dhinaca dowlad goboleedka galmudug mas-uuliyiin ka socota ayaa yimid halkan oo markaasi ka qaybgalaya siyaarada sheekh yuusuf waxaa hogaaminayay madaxa xukuumadda sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee galmudug sidoo kale wafdiga halkan yimid ee ka qaybgalaya siyaarada waxaa ka mid ah senatarro iyo xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee ka tirsan dhammaantood waxa ay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka siyaarada sheekh yuusuf oo sanadkiiba mar halkan lagu qabto ugu horreyntii macalin maxamuud sheekh xasan hogaamiye ahlusunna waljamaaca ayaa la hadlay culimmadii kala duwaneed ee goobta siyaaradu ay ka dhacayso ku sugnaa iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay macalin maxamuud waxa uu ku dheeraaday ka hadalka fadliga ay leedahay in la xuso mashaaiqdii cilmiga laga siyaasaday ma aha wax meel cidlaha laga keenay ma ahan wax meel cidlaha ka yimid ma ahan wadaad ziyaaradiisi iyo heble iyo wixii iyo ma ahan axaadiifta saxiixa siday ku sugnaatay ruuxbaa wuxuu aaday magaalo xoogaa u jirta inuu nin saaxiibkiisa oo meeshaa joogay soo ziyaarto yuu daraaddeed u aaday meel dhexe markuu marahayo yaa waxaa ka hor yimid malak calaa suurati alaadami bani aadam suuradiis oo kaleeta leh markaasuu su-aalo wuxuu yidhi xaggee u socotaa buu yidhi markaasuu yidhi tuuladaasaan u socdaa markaasuu yidhi maxaad ka doonaysaa wuxuu yidhi nin saaxiibkay ah oo sadiiqayga ah ayaan soo ziyaaranahayaa buu yidhi hallaka calayhi min nicmatin tarubbuhaa buu yidhi ma wax uu ku siiyey hadda ka hor iyo waxaad uga abaal gudayso miyaa jira markaasuu yidhi la shay uu isiiyey ma leh laakiin aniga iyo asagu waxaanu isku jeclayn ilaahay daraaddiis sidaas ilaahay daraaddiis baanaan u ziyaaranayaa buu yidhi markuu sidaas yidhi buu yidhi inta u sheegay yidhi anigu waxaan ahay malag ilaahay baa salaam kuu soo faray adigana waa ii soo kaa diray wuxuuna ku yidhi sida uu u yidhi ruuxaas mu'minka ah khayrkii naga dhexeeyey baan u ziyaaranayaa sida uu u yidhi sidaasaan aniguna dembigiisii ku dhaafay buu yidhi noocaasuu ugugu tegay oo ku aaday meeshiisii maaha wax siyaasad ma ahan sheeko kaleeto ma ahan isi sawir iyo wixii ma ahan waa cibaado waa camal saalix ah waa istigaatha waa tawasul waa mashaa'ikhda lagu tawasulayo waxa loogu tawasulayaana waa diinta islaamka wixii ayna bareen weeye wixii ay noo jideeyeen weeye wixii ayna fareen weeye tarbiyadoodii weeye tacliimtoodii weeye wax alla wixii itibaacooda ahaa oo dhan weeye iyaguna itibaacoodu wuxuu ku xiran yahay mashaa'ikhdoodii mashaa'ikhdaasina mashaa'ikhdoodii bay ku xiran yihiin ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam nabiguna xadrada khaaliq uu ku xirayaa khalqiga marka silkii weeye
نوعاس أو ملك استلقو جاره يويه. سيدو كلا داود يالو حين لكل نقار كمد آه داتكا ويميد سيارة الشيخ يوسف إناي كاقيب غلان أو هلكن كسر عندون تمالمها سوادن قاركود أيا إنا لها اللي وحنا أي كفل عليين درين كودة كوادن سيارة أي كاقيب غليان ماك إيقا مال عبدالله محان حسن باللي يريه دا سيارة وحن كسو أهدي ماشا اللي يريه دلوس مرهي ما شاء الله ماشا نهورش أيا سوق غاري أو شيخ يعني شيخ يوسف شيخ إبراهيم كدوغاني ضريحيسة ما شاء الله دوا خير وي وسواء هذه ترني وان كل يبان ترني وان كبر كوب ترني إلهي بان كبر ينا أسمعنا وقول دعاء ينا أنا قرأ وقت توصل ينا إن إلهي سبحانه وتعالى كجار نما تقارنا إن ليبان تسيء خير كيس عبد الله جامعة وحنا كسب بغضي مجازر وسمراب خاصة جامعة الرغي درين كي هذا وكعصي ماش وحنا كل سيارين الله بشيخ أو وين أو شيخ يوسف أح يو شيخ محمد جولات هذي لا في ريانا شيخ يتلميذ كيس أح مرك دارين كنا أوك عصيني هاي سيف عنا شيخ أسيارينا وحن كوجرنا سيارته وحواي هل جن كأن لقلنا أورك على شباب إن علماء دون قد دفاعين وحن وفوا جامنا يا معلم شيخ حسن يا علماء ذا شيء ما شاكر أنت لما أنت دون وفوا جامنا يا أدي أدن أفر حسن هاي وحن لنا هاي سيارته سيارتي ذا كلا ضد كنا مغلا أنت لما أنت أدي أد وحن لنا ساتنا وكل الله صا غيب قال ها مرا عبد الحكيم عبد الله الديري أيه اللي رادا سيارته عن كسو أدي degmada galiso oo ka tirsan galgudud siyaarta waxa soo aaday sheekayna sheekh yusuf rahimahullah marka waxa ina barakeysano oo mataqana ducaya khayr badan ka gaarna ayaa u nimid marka intaas ayaanu siyaarta sheekh yusuf sheekh ibraahim oo kamid ah caalimiinta ugu sareeya dalka Soomaaliya qaasatan culimada diinta laga qaato marka la joogo gobolada dhexe iyo meelo badan oo kamid ah waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu geeriyay 1982 مدة سدومية سنة هي اللي جوجا جريديسا شيقة وحكاء في الحي علماء دفر بدن يوم مشائق علم الدين تكقاتي سنة كستنا وحل حسا سيارة ديسا أو كرد عدا مجلة هورش أو أهلك أو شيق كأسين يحي حسن شيقة بكر شاب التي في هورش مسكح لغو تدعاليو إلا أنكر شوامال مرق لغو شقيو إلا قروح وامال وهكاك عندها وديال ولي وحد داوان يسان برامشكا دي رد شبه goobaha lagu fadhi ka doodiro inta badan muqdisho aan ay ku ahayd iyo gobolada dalka Soomaaliya walow hadda aad moodo inuu gabaabsi yahay meelaha markii hore fadhi ku dirirka uu ka dhici jiray hadda waxa uu isku bedelay in fadhi ku dirirka intiisa badan baraha bulshada uu wareegay walow taa ay jirtaa dhinaca kale oo dad badan waxay isku weydiinayaan su'aal ah qaabkee fadhi ku dirirka siyaasadda Soomaaliya uga qayb qaadan karaa inta badan dadka iyagu fadhi ku dirirka sameeya ayaa waxa ay ka doodaan siyaasadda iyo marxaladaha walow dadka iyagu dhaliila arintaasi ay tilmaamaan in fadhi ku dirirka Soomaalida uu aad ugu badan yahay ka doodista arrimaha qabiilka haddaba Soomaalida caan waxay ku tahay inay meelaha shaaha lagu cabo ay aad u soo buuxiyaan kadibna ay fadhi ku dirirku sameeyaan taas ayaana keentay in magacaan fadhi ku dirirka uu baxo haddaba su'aashu waxay tahay fadhi ku dirirka saameyn uu ku leeyahay arrimaha siyaasadda mid ka mid ah dadka iyagu caanka ku ah arrimaha fadhi ku dirirka ayaan kula kulanay mid ka mid ah goobaha fadhi ku dirirka ee wadada Makaal Mukarrama. Magacayga waa Cismaan Bidaar. Cismaan, waxaad ku hurbaxaysaa fadhi ku dirirka horta muxuu yahay? Fadhi ku dirirku inta badan wuxuu ku salaysan yahay dowladda. Maxay qabatay? Maxuu qabtay? Wasiir Hebel maxuu qabtay? madaxweynuhu maxuu qabtay duqa magaalada maxuu qabtay waxyaalo noocaasa bay ku saabsan yahay fadhi ku dirirka sidiis marka xilligii hore iyo haartan sidee uu ku kala badan yahay wax badan oo ku kala duwan yahay different badan oo u dhexeeya dowladdii hore oo dhexo burburtay iyo hadda dowladahan hadda ugu dambeeya farmaajo oo ugu horeeyay sidii dawladda waxa uu burburtay ugu horeeyay Cali Mahdi Maxamed intii u dhacay sidii dawladdu dhacayay wax badan ayay different badan u dhaxay waxa u dhaxaya waa xadadneed siyaasaddu
وقتي هوري ويحدد لي وعبدان وعلو عبري جري قبيو يروادو هي الوع عبري جري لكن فدو كدر الكوايرا وعنا كوسجري يرانتا إذا ما ذكر هول قال دابا قالك دتك أما دولة ده كهول قال أي بارك أي مالها فدي كتير وكده أنت بدل فدي كده مركا تذكر أبسوه هنا كتير ساعة ساعة مارتا إيشن كوكلا دونا يعني مركا هذا كوكلا دونا ما لسه كرا فدي كتير كفارن مهم أيو كل يحسياسة ها ها فدي كتير ها وحبدنا كل يحي مركا ليرا بربورينتا مركا ليرا اسمها ودنكا وحبدنا كل يحي أنت هو بدناته بربورينتا ودنكا موجودة حد ما أنت استعجل بالبرنامج حد ما وقتك تاجن مثل وعلى عيا قرحيو وعلى ليه واحد كدم بيجي شخص فلان مثل جريد كان حد حيران أنت بدن وعلى ليه واحد كدم بيجي شخص فلان شخص قاسا كدم بيجي مركا وحيا رب بدن واحد جرا اسكو ديدن لكن دتك انت بدن حد ولي شعور تود ما كعين ما كعين مقالد مقدسه ما لسليه هو كو سو يرانيا مايا مايا هو دي كدرك هو سيسي هذا حد هو سيسي هذا الى هلكي سنه او هرو نغا تغي وا يرا انت دوله فرماج ودن كخبطي هلكي سنه هرو نغا تغي وو يرا فدي كدر لكن حد هو سوسي هذا وا سوسي هذا معارضك gobolada ha joogaano degmooyinka ha joogaano tuulooyinka ha joogaano magaalada caasimadda ha joogaano wax badan ayaa soo siyaaday oo mucaarid ah marka dadku isugu yimaadaan fadhi ku jira fadhi ku jira dad maxaa isku jiraan maxaafidna way isku jiraan mucaaridna way isku jiraan yaani inta badan laakiin waxay dadku u badan yihiin dad ayisan shakhsiyaad kala wasal oksalaam aadan ku salaam ha ha ku jira hadda odayaasha ba ka harayba dadkii anaga amal ay dadka yiraa waa ka harnaba fadhi ku dirirka hadda inta badan waxa ku jira waa dhalinyarada ba maya maya wax faa'iido ma laha wax faa'iido ma laha dadku sidooda inta badan waa qof tala keena iyo qof tala raaca talakeeti tala raaci waa ku yaraade tala raaciyana ninkii talada keenay waa ku yaraade waxaan ugu baaqayaa ummada Soomaaliyeed dowlad xumo dowladaan ay dhantaa way dhantaa anaga walaal isku haystaa ama diriska noqoto ama siyaasiyad banaa ka noqoto walaal isku haystaa waxa uu baaqayaa ummada Soomaaliyeed inay dowladooda ay raacaan ha xumaato ha samaato inta yare koobana nimankan loo ongolaaday in loo daayo wax yar baabu harayba in loo daayo intay wax dhisayaan wax wanaajinayaan matal haddaan bakeri biya aan ku dhiibo oo gacanta aan ka hayo asan aan u lulayo saagaagu ma cabi kartid si wanaagsan uma cabi kartid laa biyo inta kaaga daray waxba ma dhaanto waa sidaas oo kale marka dowladda intaladeeda loo deeyo oo nidaamkooda loo deeyo waa wax wanaagsan ayaguna dadkay la taliyaasha ah oo la talinaya waa inay noqdaan dad quality leh wanaagsan wadaniyad leh shacbiyad leh dad wanaagsan oo mujtamaca ka dhex muuqda waa inay talada la wadaagaan ay la tashtaan Cismaan Ibraahim maadaama Soomaalida hilibka geela iyo lo'da ay geela ay u badan yihiin inkastoo spirit uu leh laakiin geela ay jecel yihiin hilibkooda waxay ku nacayaan bahla ay ka cunaa oo ka cunaa ay isleeyihiin waxay bahladaan lahayo spirit uu leh ay isleeyihiin waxaa ka mid ah cudurka waxay sheegayaan geed kuleelka ka mid ah waxay geed kuleelaha ay ka mid ah waxyaabahaas ay ku nacayaan geela badan geel wax badan oo caafimaad raga uu leh caanii soo gala maasha allah raga uu fiican yahay abaalaas bisaan ka qaadan hilibka lo'da oo kale gudaha ugu waaweyn leeyihiin ama
xilliyadii hore tab soo ma gaarin aniga, balse laakiin waxaan ku maqlay hay ahaanteyda geed kulaale inuu leeyahay waqtigii kulaalada oo kale sidaada oo kale inaan la isticmaalin geedku geedka loo badan yahay. Aniga baa shaksiyan ay kala socna hilibka geel inu cunaa, lo'da waa cunaa, wax walba. Aniga waa duqiga isyaba damiirkii. Hadda marka laga hadlayo farqiga u dhexeeya berigii hore iyo hadda ayaa waxaa moodaa in uu isbeddel ku yimid. Cabduqaadir Ismaaciil waxa uu ka mid yahay ama uu aad u yaqaanaa fadhi-ku-dirirka, waxa uuna wariyeena Safa Cusmaan oo la kulantay ee weydiisay farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo hadda fadhi-ku-dirirka, saameynta dhanka siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha lafagurayo ee ku aadan marxaladaha dalka. Farqiga u dhexeeya markii hore wadaniyad baa laga hadli jirayay wax wanaagsan wadanka iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan baa laga hadli jiray iyo sidaynu isaga celinno cadowga wadankeena kusoo duulayay ama dhulkeena qaar haysta iyadoo dadku isku hadaf yahay ama isku ujeeddo ka hadlayo baa laga hadli jiray. Kan waxaan jirin baa laga hadlayaa qabiil iyo reer hebel iyo maamul hebel iyo waxaan ahay tuule hebla iyo meel heblaan anigu ka soo jeeda baa kan laga hadlayaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu dee qiimo beelay oo haddeer anigu oo dadka meesha jooga lamaba sheekaysto inta badan. Wadaniyad baa laga hadli jiray markii hore, aad buu qiimo badnaa. Waxaa laga hadli jiray wadankeenna iyo dadka kusoo duulaya, dalalka jiiraanka inala ahee, dhulalkayna ka haysta, waxyaala caynkaas laga hadli jiray. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay nin maamul haysta iyo mid kale oo agaynis ku ah maamulka oo maamul kale ammaanaya iyo mid qori wato oo le, waa in kaa la ridaa. Wax aan 20 dal oo gudahaba yeelana awal dal keliya aynu ahayn. Saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaad moodaysaa dadka haddeer maamulada haya ama dowladdaba mas-uulka ka ahay inay fadhi ku dirirkan afkaarta ka qaataan marka waxyaalo badan la eego. Marka saameyn badan buu ku leeyahay fadhi ku dirirku waa afkaartii dadka Soomaalida baaba ku wada hadlaya. Haddaa idaacadda gasho, idaacadaha ama qanaadka laga wada hadlayo iyo tii fadhi ku dirirku waa same. Kuwaas waxbay sii kala fogeeyeenba. Waayo social media waxaa arkaysaa wixii fadhi ku dirirka laga hayay iyo qole heble iyo qole heble kusoo duushay iyo nin mas-uul ah oo afkaartiiba laga xumeynayo laleeyahay hebel saas u yidhi wuxuusan odhan in waxa lagu hayaaba ay tahay social media waxa lagaga hadlaya iyo wariyaasha cusub ee maartay aan weli af soomaaliga iyo jahadi wariyuhu loogu talagalay. Marka ma dadkii hore keliya ku koobayaan fadhi ku dirir haatan jira ama waxaa ku jira dhalinyaro hadda soo baxay? Kan haatan jira dadkii hore wuxuunbay iska waraystaan iyo wixii ay soo gaadheen. Waxaa u badan dadka hadda fadhi ku dirirka iyo social media wax ku qora dad aan dowlad tan ka horeysaba arag. 30 sano dambe qaan gaadhay dowladihii arkeenna kuwan uu yihiin iyo kuwii ka horreeyey oo aan qiimeyn karanba waddankan wuxuu soo maray iyo wixii la ahaa. Iyo markaad sharq ilaa qarab waddanka meeshaad ka timaad, meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu horeysa intaad seexato tijaarad ka samaysan karaysid, war cidna yaa tahay iyo xagee ka timi ku odhanay? Kuwaasaanu anagu waxyaalahaasaanu iska waraysanaa, aanu soo aragnay oo soo joognay haddii dadka waaweyni wax ka wada hadlayaan. Shacabku waxaan ugu baaqayaa iyo dhalinyarada dambe inaad dadka waaweyn wax ka dhagaysataan. Waddanku wuxuu ahaan jiray inay taariikhdiisa dib u raacdaan, markaasna aad halkaa ka jaanqaadaan inaad waxa cusub la jaanqaadaan iyo waxaan hadda ishaystay isku meeraysanaya waa laga fiican yahay. Jahadaan idinka lumaysaa.
maamulada iyo dawladuna waxaan ugu baaqaya inaan dhibaatada iyagu ayan sii hurin ee ay dadkana wax wanaagsan tusaan wax wanaagsanna faraan hadday iyagii isku duulayaan maamuladii way ishaystaan dawladdii iyo maamuladu way ishaystaan halkaa dhibaatooyin badan oo dadka sii kala fogo inay ka soo baxay marka maamulka waxa looga baahan yahay dawladda waxa looga baahan yahay inay isku waddo maamulada iyo dowladnimada inaynu arkin dhiisayadii la magacaabi jiray ama gubernatoorayaashii xamar laga magacaabi jiray ee ay ogaato in halkaa laga soo gudbay oo siyaasad la wada leeyahay lagu dhaqmay hadda oo walaalow sidaan aynoo wacan iyo sidaan aynoo wacan arrinka laga dhigo ee anaa idhi laga daayo waxaan kaloo dadka faraya ama soomaalida u sheegaya ama miidiyaha u sheegaya amba askarta u sheegaya dalku dagaal buu ku jiraa dagaalkana mikrofoon looma qaato alxarb bilqidca bay tahda carabtu xarabku waa khiyaamo dagaalku waa khiyaamo khiyaamana dee haddaad sheegto waa fashilantay war askartan iyo ciidankan duulaya ee laleeyahay beritay meel hebe la gelayaan oo cadowgaaga loo sheegayo ha laga daayo waa yadaradaa mudan inkastoo fadhi ku dirirka uusan ahayn wax wanaagsan marka laga hadlayo bulshada dhexdeeda ayaa haddana waxaa jira dad iyagu aada u taageera balse jaamac ibraahim qadar waxa uu ka mid yahay dadka iyagu aad uga soo horjeeda fadhi ku dirirka waxa uuna tilmaamay in fadhi ku dirirka uu yahay mid saameyn xun ku yeelan karo maskaxda dadka iyagu ka qayb qaata fadhi ku dirirada walow uu sheegay in loo baahan yahay in inta badan soomaalida ay aada uga doodaan arrimaha qabyaaladda taasna ay keeni karto in dadka maskaxdooda ama garaadkooda uu aada hoos u dhaco fadhi ku-dirirka barxadihii soo maray xilligii aadan cabdulla cismaan iyo in cabdirashiid dadku dad iimaan qabay ahayna dhib maayna jirin oo dad iska caafimaad qabay ahayno ninkii xataa meel loo dirsanayo waa loo duci jiray faataxa lagu kabi jiray meeshaa noo tag oo noo matala waxaa soo xigay maxamed siyaad barre xaas barre ninkaasu markuu dhintay in cabdirashiid markii la dilay xukun militari waddanka la wareegay militari wuxuu soo haasay militari 21 sano wax kastaa lagu soo xukumo ma fahantay fadhi ku dirir ma jirin xilligaas iyagaa dhammaysa fadhi ku dirir ma jirin maxamed siyaad barre kuwa baayodisho buuraha ka soo degaa ka qaatay waddan ka xoogay haddana meeshaasuu yaallo hadda yaalla waddanka hadda waxaa lagu fadhiisan karo qabiilee laga hadla qabiil ree fulaan iyo anaa ree fulaan iyo anaa ree fulaan bisaa lagu hadla hadda wax kale lagu hadla ma jiro marka kaalin siyaasadeed muxuu ku leeyahay fadhi ku dirirka kaasina wuxuu ahaa jaamac ibraahim qadar oo ka mid ah odayaasha iyagu inta badan fadhi ku dirirka ka soo horjeeda waxa uuna sida aad daawanayseenba uu sheegay in marka fadhi ku dirirka uu yimaado ay keenayso in
laga dhaxlo saameyn xun oo dhanka maskaxda ah isla markaana inta badan dadka fadhi-ku-dirarka sameeya ay ka doodaan arrimaha siyaasadda walow hadda bilihii ugu dambeeyey oo dhanka u rogtay dhanka baraha bulshada oo aada arkayso in fadhi-ku-dirarka markay baraha bulshada aad gasho in aada looga hadlo halkaasi wagaakeen daawadayaal qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeenna diradda shabeelle waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle